dabde qaba booshig ma qabanay isaga lagu keenay mooshinkee la wada xamse qodobkaas isaga ah waa fahamtay xamse marka la rido xagee loo socdaa marka xasan ma hore laga ridaa xamse marka la rido raisul wasaaraha la keenay maano siiba buntilaana cadcad raisul wasaaraha marka la keeno xildhiba maamul goboleedyada maxay ka faa'iidayaan wasiiradan hadda iyaga ma qoran wasiiro iyaga ay qorteen la keenay wasiirada ay qorteen marka la keeno raisul wasaaraha haddii la isku raacsan yahay kalsoonida way siinayaan baarlamaanka maamul goboleedyadu way la hadlayaan haddii laakiin raisul wasaaraha la keenay wuxuu rabo uu qorqorto yaa xasan sheekh maxamuud waa lagu celinayaa hal mar haddii lagu celiyo xasan wadnaa inta imaanaya ilaan mar labaad haddii lagu celiyo marka saddexaad isagii madaxweynaha isla dhacayo xasan sheekh maxamuud lafaa dhun u fariisatay lafta intay u fadhidaa mana liqi karo mana dayn karo haddii marka raisul wasaarahaasi lagu ridi waayo xasan sheekh maxamuud oo macnihi maamul goboleedyada siday rabeen hadday noqoto nin baalasha laga rifay waay marka ugu dambaysana isagay tuurayaan marka easy waay difaac male daaficiyaal male baalooyinkiisii macnihi waa lasoo rifay cidluu taagan yahay way qabanayaan way qaramsanayaan ciyaarta ma ku baray sax baa kuu dhiman kubadda sidaasay u socotaa laba kala qaad muddo kordhintii uu xasan sheekh maxamuud raadiyey iyo dastuurka inuu jebiyo uu rabay qorshihii uu ku socday mid kalaa loo soo hoosdusiyey waa fahamtay baan u malaynaya ama aadan madoobe hunguri inta ka qaado inta ka qaado suu u lahaa xasan wuxuu u sheegay dastuur marinta taas mar kalaan ka wada hadli karnaa e horta xukuumaddan difaac nafteennaaba loo yimaaday haye waa kaa marka taasay dhashay in isagii laga keeno maxaa looga keenayaa ka leexo horteenna ka leexo ka leexo xamsaan rabnaa inaan tuurno leexo ma leexanayo soomaan haa adaa lagu ridayaa waa ku fashilantay hogaaminta baarlamaanka warkii oo kooban waa sidaas marka waxay isugu qasantay baasha aan isdifaacno dii laysku ogaa iyo sidii isku shaandhaynta loo ballamay si aan ahayn baa xasan sheekh maxamuud iyo aadan madoobe iyo xamse waxay ku ballameen waxaan ahaynaa soo baxay dad macnihi inaan la taabanin ay tahay ayaa la taabtay oo loo dabamaray wasiirkan maaliyadda oo kale macnihi jag fagataxay ahayd ilyaas oo kale macnihi jag fagataxay ahayd caraa ka sii dhalatay marka baasha sidaasay isugu qasan tahay mooshinkana waa uu socdaa haddaan wax isbedelin maalinta britola haddii laysu yimaado ama waxay u badan tahay haddii mooshinkaasi la keeno xamse inuu baxo ama aadan madoobe inuu baxo aadan marka joogistiisa waxay ku xidhan tahay ma qabanay mooshinkan ma qabanay hadduu yidhaahdo isagay ku gedinayaan sida hadda macnihi ay wax u socdaan waa qabanay hadduu yidhaahdo cid haysata male isaga waddada loo socdaa marka maxay tahay xasana loo socdaa marka xasan oo bilaa ilaalo ah oo garbo macnihi laga rifay ayaa marka loo gudbayaa isagaa rabaa in dhulka lala jaro ama aadan madoobe nimankan hadda ma arkaysee ee mooshinada wada xataa laba game ay dheelayaan hal game maaha casharka aad uu adag yahay labada game ay dheelayaan waxa weeye xataa waxay isku dayayaan hadday u suuro gasho in xasanka hadda toos loo cuno mooshinkan hadda xamse lagu wado in ma arkaysee jihadiisii la wareejiyo
حسن كمعني لو قديو بريتولي وي ودان اذن هذا وحلويري ولا لا هذا وحلويري اديكا بتبادد هذا ابديا مرتها حسن دبركا كوجر وان وجدنا حكومه ديسن انا الدفاع على الضمعضي وان واكو عرقنا وحد يا ليدا صاحب حسن هذا انت تجينا كورنت والله كسبينا يا اذن اديكا واريكا وكالي حسن هذا انت تجينا كورن ما اقشع بس معني ما اقولي هي حسن هذيل ضد الجنايو وحلو بهي هي لبض الجلة ولا ليالا وسيالنا ولي آدم لبض الجلة من لب هي ها رادينو عبد حاش موقتاي رئيس الوزراء مركل الريدايو قال ها سهر ريدي كرا بقول صدنا يسجلوا بهي خف لكن رئيس المدحوينا مركل الريدايو يقدوميها برلمان بقول سديتن يكل كاس اللب هي لبض أقل دورتي لكن رئيس الوزراء ما دوران بارلمان نين بارلمان او دورتي با سو خشاي او قرتي كلسوني ان با لو ويديي بارلمان سومان بلا هوسه marka hadda aan kula hadlaayo markay live kan soo galay aadan madobe wuxuu la fadhiyay abd xash abd xash mar hadduu la fariistana labada golo way labada golo hadii ay isu yimaadeen xasan way ma ahan raisul wasaaraha hadii aad aragto laba golo ayaa macni fadhiya booshina socda madaxweyne ama rais ama gudoomiye baarlamaan waay marka aadan waxay ku dhahayn warniyo adiga ninkan aad dhabarkaaga gashatay nafsadiisa ma rabnaaba marka hadii la kulmo waxay u badan tahay hadii labada golo ay yimaadaan xasan loo socdaa hadii markayse macni hal golo uu yimaadana ya waxaa loo socdaa ninka la yiraado xamse ciyaarta meeshaas ay maraysa intaasan rabaa inaan idin la wadaago meel xun bay maraysa bishii toddobaad ma la gaaray he bishii toddobaad ma la gaaray assalamu alaykum wa alaykum assalam live aa ku jirta maxaa rabtaa inaan ila wadaagtid waa nabada socdeen ii sheeg aan ka hadlay maana okay live ku wax yar fiirso marka isku soo wada duub xasan sheekh maxamuud laba daran mid doora haysta aadan madoobana laba daran mid doora haysta aadan madoobe hunguriya waalay inta ka kaluumayso inta ka kaluumayso inta ka kaluumayso waxay soo daadajisay in la yiraado saaxiibadiisi sheekh shariif inay dhahan saaxiib mooshinkan ma qabane bisa adaa ku baxay annaga noo difaacin حسن شيخ محمود السجن هشيس ولا قالي إمارات كوي دح دحاد نور نقطة سعيد عبد الله الدني يا أنا جانا دح دحادية سعيد الدني وحسو استاجي نين كان ولا شقي بلن أجا أجا ما أنا بحين بلن تسجع إيجا بحي هدي مدحوينا عن نقطة رئيس الوزراء نسين لها أنا جانا وعك معنيه هاد وحبو النقطة وحيلنا إيجا بحي وحد يلي ده صاحب أنا جا رئيس الوزراء نمدي أنا ربع إمارات كوحي حسن أو قرأ لقى لي نكام بلانك ما بحن بلانت سيدي أقول تاقين هذا بلانتك بحي وحاوي نكام بلانت أفلي وحانا قروضين كإيتوبيا إمارات مركا فيستو عن لغنو يري ودا هذا الكفيستو عن كردقنو مركا يقول دم بيسوي حسن حسن شيخ محمود حمسوا بدلايا لكن قف مجارتين أيام كو بدلايا oo aniga aan keensaday uu xasan saciidani wuxuu yiri hadii qof aad heshiis la gashay aad keensanaysid maxaa aniga igala hadlaysaa buu yiri maxaa noo dhexeeya ani adiga maxay tahay compromise-kan isugu imaanayno kaaribtidadda waa keensatay saas oo kale maa u keensatid shaqada aan soo qabtay aawe xasanna wuxuu ka cararayaa saciidani hadduu ra-iisul wasaare noqdo ama qof uu wato uu keensado ya xasan meesha inuusan joogaynin wuu ogyahay see weeye lama maamulaayo la maamuli maayo to be honest ciidamadiina qamaamaa dhacay hadda maantay arxan daray qof ugu dileen muqdisho marka mooshinka waxaa riixaya mooshinada بنتلان
كالين تأوغفر فرعون بي ديليسا ميلان كالين تأوغفر فرعون بي ديليسا حل ديبان ندا ايه قور قور شلان كوشاقي سليبان اي عير وي كالتاقين انكو داي موقت سليبان ويسكو تشدي قور قور جيم كسفي عن وديلايا علي قدلاوي حسن شيخ ولجرا مرنا شيخ شريف عن لجرا وليه مرنا حسن شيخ لم يقان يسقى وي وحاديلا يجيمك نبض ان نول اودن